adeegga ato insurance waa mid aad ku adeegin karto afkaaga hooyo waxaana halkaasii kugu diyaaro shaqaale soomaali ah hore u gaadh oo hamoogaan ato insurance eency kala xidhiir wixii faah-faahina lambarada shaashada kaaga muuqda conton gabdhood oo dhowaan la afduubtay dalka burkina faso ayaa dib loo soo hodsamata bixiyay lana soo badbaadiyey sida ay ku waramaysowarbitmaaiga ah

إن قدوميها قبل كاسي لبتدو كدع عضي رضي في سرقه وجرسي إن قبلها زي الصاهرة يجو إن قبلها مركب وجد سي لجو أركي جو وقت مركب ديار ضاق ما توقع كطيب قاتين كذي قبلها يا قفك وحوها لحل قبل أي شيء يسود ولده بركين فاسو هيا لو يقنا بركين movement for human and أو الإنسان إن قبله هاي إلى يكوب لكن maqanyihiin <mgeht> iyagoo sheegay in mas-uuliyiina weli laga rabo tafaasiil iyo faahfaahin ku aadan halka gabdhaa intoaemaqan yiiin gobolka dcapo iyo gobolka kale loo yaqaan ayaa inta badan waaa lagasoo sheega dhacdooyin foolxun a dhagbdgaomaraaidil haatana wararka naga soo gaaraya gobolka galguduud ee bartmaa somai wa sheegayagua in halkaasala ciidankii kusugnaa deegaana galcad wararku waxaay sheegayaan isla markaana ay caddeynayaan in ciidanku ay halkaasi ka baxeen kadib markii ay kusoo badatay dhibaatada ay u geysanayaan kooxaha weerarka joogtada ku haya argixisada ah kuwaasoo dhibaato xoogan ku haya ayaa le ciidan labadan cusub iyagu ah ciidanka kamaan dowista ah ayaa wararku waxay sheegayaan in ay gebi ahaan bay badneeyeen

inuu yimaado tan iyo intii uu noqday madaxa guud ee wadanka iyada oo dowladda maraykanku aysan dalkeeda ka manuuci karin madaxda dunida ee wadank madax banaan oo qarmaooda ka tirsana laakiin intii ka horeysay wasiirka maamulgoboleedka ahaa maraykanka wuxuu kaga jiray rakl jroormahadibada dalka britan ee watigaas oo ku jiradocumentiga dadka laga wareysanay ayaa sheegay in gebi ahaanba waxyaalaa iyo sheegashooyinka muujinay in dmd uu door weyn oo firfcoon ka ciyaaray masiibadii loo geystay dadkii muslimiintaha ee hinduuga iyo argixisadooda a weereen ay tahay ayuu ii mid cadeyn u noqon karta sida ninkaas u yahay sharaf gaank gan caalamka o dhan htana ii wararka kale inta badan waxaalayihahdaa dadka markay ku dhacdo xaalada degdega gaar ahaan motalafl mtf geeri markaas qofka kusoo boota oo ah tusaal ahaan shil amase qofka in wadnaha laga qabto way kala duwan yihiin lakin marar badan way yaraataa qof shil ku dhintay inuu dardaaran soo diro waxaana lagu sheegaa dhowr arimood gaar ahaan marxalada shilka hadaba makula tahay nin iduuliyo diyaaradeed oo diyaaradiisii ay

<marche> markii e si diyaraddu ka ha hawada gashay isla markaana ay muddo yar duulaysay ayuu wuxuu ku soo hadlay barnaamijka xidhiidinta ah doliyihii diyaaradda oo la odhan jiray pru to wuxuunala soo hadlay dadka dhulka ka haga diyaaradda wuxuuna u sheegay in mid kamida cilindarska matoorka diyaarad uu gubtay wuxuu ii mid kamida cilindaradayda ayaa gubtay ayuu u sheegay islamarkaana gebi ahaanba diyaaradu waxay luminaysaa hawada ayunaska ayy sii daynaysaa iyadoo dhan kadibna waxaa loo arki karayay in la siiyo <muchas> talooyinka ugu deg degsan ee macquulka u ah dadka dhulka jooga waxayna markiiba u sheegeen in meesha ugu dhow ee hadeer diyaarada fadiisi karo ay tahay westchester garoonkeeda waaa la maqlay iyadoo raadiya halowhlowga qofka ku hadlaya uu leeyahay uhag diyaarada ama u dhawow dhinaca waxaa kugu dhowdhinaca midikaaxiga westchester airportgaroonaasy kdeji diyard waaan kuu baneynay aagdhan oo xaalada degdega adi

wuxuu fiirsaday <muchos> baa layidhi isla markaana yaqiinsaday inta garoonku u jiro oo dhowr daqiiqo noqonaysa ilaa sideed sagaal daqiiqo baa layidhi garoonka laga fadhiisa lahaa diyaaradda m ay u baahan tahay diyaaddu inay fadhi samayso iyo xilliga diyaaradda u hadray cimrigeeda sidaa daraadeedna madaxa guud ee ammaanka ee gobolka countiga westchester oo la yidhahdo georgi latimer

waana idi jeclay adiga caruurtaba ayuu yidhi haddaba qofkii xidhiirhinayay diyaaradda dhibaatadu haysato ee gudaha joogay ayaa waxa uu yidhi waxaan keliyo aan ogahay ayuu yihi in xaaladda ay diyaaradda ku jirtay aysan ahayn xaalad wax laga qaban karo waayo inta u haystay waxa ay ahayd saddexda hadal ee ugu dambeeya waxaa jira eray noledge ama af eray bixin gaara oo ay ku wada xidhiidhaan marka halista badano ay jirto dadka diyaaradaha jooga iyo dadka raadaarka gudaha jooga wuxuuna igu yidhi w saddex jeer may day may day may day oo loola jeedo gebi ahaanba xaaladdu inay meel xun ay tahay yacni serious wa xaaladdu inay tahay ayuu u sheegay kadibna

أنا كنت ما بين إنه أها نن إمام له سد وشيء غير نن كم بده ما ده حتي كني سد وشيء غير إنه مرولبة صوب وقت اللي هالقاسي. امنا محمد

طالبان إن أي كسي قيب نقضان شقوين كقولك أي شيء يعني كحد جد بين هب ما موسك اللبس كإسلامك

in iyada iyo mas-uuliyiinta uu kamid yahay risaara kuxigeenka wadankaasi a la kulantay ay dhawaan gaari doonaan bay tiri go-aamo waaweyn oo masiiri ah was hadala dhigtay tirbeelka wararkaa hi maaehngaduni idil qodobka ugu dambeeyan kaga tegi doonana waa isla maraykanka oo baaritaan ku sameynaya xog ku aadan caanaha caruurta ee maraykanka la siiyo inta badan soomaaliya waxa looga yaqaanaamy caanan lidoo baa la dhahaa

يا وحي كقل دنا شيبار كوين عنا هنا أي باري دنا سيدو كلام لوجا دنا هدي أي خون أحيد إني شرتي شجر شدي برك أوريسي قار كم ده أي دت كتل ما بين عنا أي بكتيريا كتشرتو تاسو كيني كرت حنونا عروتة كل عكرايا ومتنيرة قيد صدق <applause> هذا ركوا على اللي عندنا سيد